بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. عشر كان ما انتحك باللابنا يا آيات بقول أفرتن يلبات سورة البقرة كمدة munaasabadaha ay aayadan ku saabsan tahayna waxay tahay nimanka la yiraahdo yahuuda iyo nasaarada ayaa waxay sheegeen nabi ibraahim inuu ayaga kamid ahaa oo jidkiisi ay haayaan yaani qiblada uu u tukan jiray nabi ibraahimna inay ahayd baytul maqdis sidaas markay sheegeen isla markaasna la og yahay nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu baytul maqdis xaggeeda u tukan jiray muddo kadibna la faray nabiga inuu u soo jeesto xagga kacbada markuu soo jeestay ayay yahuuddu waxay ka dhigteen arintaas dacaayad ay ku faafiyaan ka hor imaanshaha diinta ay ka hor imaanayaan ayagoo marmarsiinyo ka dhiganaya jeesashadaas yacni nabiga sallallahu alayhi wasallam yacni uu jeestay xagga kacbada oo baytul maqdis uu ka soo jeestay waxayna yidhaahdeen maxamed wuxuu u xiisooday meeshii uu ku dhashay ee maka ah saasuuna ugu jeestay xagga mako mar haddii marka meeshii uu ku dhashay basaan uu jeclaaday oo xaggeeda uu usoo jeestay mar dhowna intuu ka sii gudbo ayuu qoomkii uu ka yimid ee quraysh ahaa ee mushrikiinta ahaa diintoodii ayuu dib ugu laaban doonaa sidaas markay yidhaahdeen ayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam waxay waxaa loogu sheegay dadkaas yahuudda ah kuwooda maangaabka oo aan waxba garanaynin in ay samayn doonaan arrin dacaayad ah oo qiblada markii loo soo jeesto oo taxwiilu yacni qibla uu dhaco qiblada la soo wareejiyo oo baytul maqdis laga soo jeesto in ay aad iyo aad dacaayad uga faafin doonaan arrintaasna weli mayna dhicino yacni way iman doontaa weli lama wareejinin laakiin arrin iman doonto haddii lasii sheegay waxay ku tusaysaa qur-aankan inuu waxyun min allaahi uu yahay sidii ayayna noqotay markii arrintii ay dhacday yahuuddu sidii qur-aanku uu sii sheegay ayay u dhaqmeen marka hadalladii ay ku hadleen markii qiblada la wareejiyey ayay aayadahan ayay ku saabsan yihiin ilaahay wuxuu leeyahay sayaquulu sufahaau sayaquulu waxay dhihi doonaan السفهاء كوا وحمجرت كأ ومن الناس دتك كمدة ويهودي يعني أو دعايد فافين يسيء وحيله دونان ما واللهم محاك جيذي عن قبلتهم قبلة ضد محاك جيذي التي تاسو كانوا أيهاين عليها كرك هذا يعني دتك ما نجاب كأ وحيله دونان ما كي مؤمنين تو أيوجيستان حاجة كعبد أيوجيستان أو بيت المقدس يكسو جيستان وحي دعايد كده دونان أو ليه دونان محا أوجيذي حاجة qiblayba u sii jeedeen oo baytul maqdis la yidhaahdo oo nabiyadii horena qiblo u ahayd ayayba u sii jeedeene ka wareegashadan hadda ay ka wareegteen maxay tahay ayay dhihi doonaan sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau kuwa maangaabka oo min annaasi dadka ka mid ah maa wallaahu maxaa ka jeediyey muslimiinta can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey oo baytul maqdis ah allatii kaanuu calayha taas oo korkeeda ay ahaayeen maxaa ka jeediyey ayay dhihi doonaan qul waxaad ku tiraahdaa markay sidaas dhahaan nabiga waxaad ku tiraahdaa lillaahi ilaahi ayaa iskale almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac yacni jihooyinka ilaahi ayaa iskale meeshii loo jeestana isaga amarkiisa ayaa loogu jeestaa marka meel dadka yacni ay ku dheganaanayeen ayaga hawadooduna ay ka raacayaan ma jirta eh waxaad ku tiraahdaa bari iyo qorax u dhacba ilaahi baa iskale yahdii wuu hanuunin man yashaau qofkuu doono ilaa siraadin jid ayuu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan yacni jihooyinka loo jeesanaayo waa un ilaahay amarkiisa hadba meeshii uu faro in loogu jeesto hanuunkana ilaahay baa iska leh yahuuddan marka aan rasuulba rumaysneyn oo qur-aankan soo degayba diidan inay wax xaq ku taagan iska dhigaan oo ay marmarsiyo ka dhigaan oo ay leeyihiin annaga xaq ku taagan oo maxayle baytul maqdis ayaan weli annaga usii jeednaa yacni jeesashada ay muslimiintu ka soo jeesteenna waddankooda ayay u xiisaysan yihiin oo xaq kuma taagno arrinku sidaas ma ahee haddii la isu jeedin bari iyo haddii galbeed la isu jeedinba amar ilaahay baa arrintu ay ku socotaa hanuunkana sida idinku idinla tahay oo hawadiina arrinku ma ahee ilaahay ayaa ciduu doono hanuun wanaagsan siiyo oo waddada saxda ayuu ku hagaajiyaa wa kadaalika sidaas ayaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad oo wasadan dhexdhexaad ah yacni ummad akhyaar ah oo cadaalada ayaan idinka dhignay ummaddan haddaad tihiin wasad waxaynu ku nahay yacni ayaga inxiraafaadka iyo xadgudubka ku dhacay innagana looma ogolo oo inaan ku xadgudubno diinteenna lama ogolo inaan diin la-aan noqono oon baadiyowno oo aan diin la-aan noqonana ayadana lama ogolo yacni marka inaan yacni hoosna loo dhicin korna loo xadgudbin si dhexdhexaad ah oo yacni ummaddan sidii xaq ahayd ee diinta saxda ahayd in yacni aan sidaas ilaahay naga dhigay ayaan ilaahay uga mahadinaynaa
saasana waxa la idin ka dhigay su'aal ilaahay islaamku idin ku hanuuniyay ayaa wuxuu idin ka dhigay diintiinu diin wasadkaas marka wakadalika sidaas ayaan jacalnaakum xaalin ka dhignay ummatan ummat wasadan oo dhaxdhaxaada litakunu si aad u ahaataan shuhadaa markhaati cala naasi dadka korkooda si aad ugu markhaati furtaan yacni ummad wasad oo xaqa ku taagan ayaa tihiin si yacni ummadaha kale aad u garsoortaan oo markay xadgudbaan aad u tiraadaan war joojiya xadgudubka litakunu si aad u ahaataan shuhadaa cala naas marka dadka oo shuhadaa noqonaya sidaba qofka markuu markhaati furaayo muwaasafaad laga raba ayaa jirta oo ay ka mid tahay qofku inuu qof istiqaamala inuu yahay qof faasiqa oo ilaahay daacadiisa ka baxay markhaatigiisa lama qaato yacni faasiq markhaatigiisu laana been ayuu sheegaa ilaahay kama cabsanayo marka qofka markhaatiga galaya waa qof fiican inuu yahay marka ummatul maxamed waxaa laga rabaa inay noqoto ummad wanaagsan oo yacni ummadihi ku markhaati furta laakiin adoo ummatul maxamed ka tirsan haddii haddana daacad ilaahay garab marto yacni baashi yani markhaatinimadkii aad gudan lahayd si aad ku gudato male maxaa sifadii lagu gudan lahaa oo istiqaamada haddii lagaa waayo marka ummadaani waxay tahay ummad dhexdhexaad ah oo xaqa ku toosan saasuun ilaahay idinka dhigay litakunuu si aad u ahaataan shuhadaa markhaati cala naasi dadka korkooda si aad markhaati uga noqotaan wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu noqdo calaykum korkiina shahiidan markhaati inuu idinku noqdo yacni idinkana rasuulka aad ugu markhaati furi idinkana ummadihii kale ayaad ku markhaati furaysaan marka waa in mustawahaas laisu diyaariyo waxa wax aad looga xumaadaa ummad la rabay mustawahaas inay yeelato oo yacni caalamka oo dhan ay dhexdhexaadiso oo ay markhaati ka noqoto oo kii gar daran ay tirahda waad gar darantahay joog kii garle ay tirahda asaga garleho waxa way cadaaladdu waa sidaas oo marjiciya iyaga loola soo laabto oo la weydiiyo oo la yidhaahdo muslimiintu ra'yigooda bal weydiiyo oo arrinku suu yahay oo caalamka oo dhan inaan hogaaminada laga rabay ayaa hadda macal asaf waxay noqotay muslimiintii ayaga in la kala celiyo caalamkii kale inuu iska dhigo yacni wax asaga uu yacni ka fiican yahayoo waxa uu kala celin inuu yacni ayagii uu noqdo marka mustawihiina laga rabay hoos ayaan uga dhacsannahay innagaa waxay ahayd intaan isku toosno innaga dhexdeena muslimiin haddaan nahay oo dhan walba aan ka dhisanno oo dad yacni hogaan is u qalmo aan noqonno ummadaha kale ee cawaanta ee diimaha aan haysanin ee yacni dhunsani inaan ku markhaati furno oon nahno wareega jooga waad khaldan tihiin yacni sidaas in la yeelo oo caalamka wixii ka dhacay axdaadta ka dhacaysaay ra'yigeenna inuu ka socdo oo la yidhaahdo markay samaynayeen ra'yi war intaynan ra'yigaan ku dhaqaaqin bal ra'yiga muslimiinta aan ogaano yacni laynagu xisaabtamo sidaas ayay ahayd saasaana rabaa in aan zacaamadaas ay noqoto ummadaha saasaad markhaati ugu tiinaa layidhi laakiin haddii ay halkaas la gaari waayo oo sidii caruurtii oo yacni innaga dhexdeenna aan isku noqnoqono oo innaga isla dagaalno oo dhexdeenna ay noqoto oo wax la kala celcelinayaba muslimiin ay noqdaan waa wax laga xumaado waayo yani meeshin ilaahay uu inaga rabay inaan istaagno ama aan gaarno yacni inaan aad uga hooseyno ayay ku tusaysaa bal meeshan ilaahay uu sharafta inagu siinayay muddan sida ilaahay uu ka rabay bal siday u dhaqmaayaan aduba isu fiiri ilaahay wuxuu ilaahay sidaasaan waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah waxaana saas la idinka dhigay litakunu inaad noqotaan shuhadaa markhaati cala annaasi dadka oo dhan yacni cala almuslimiina faqad maaha yani muslimiinta iyaad markhaati isku dhex furaysaan war hebelow adiga waa sidaas hebelow waa saas anaku mehe waa inaad ahaataan shuhadaa cala annaas adduunka oo dhan inaad markhaati ku furtaan ood kala celisaan oo kii gar daran aad tidhahdaan uu gar daran yahay annagaa markhaati ka inuu gar daran yahay saas ayaa laydinka rabaa litakunu shuhadaa cala annaas markaad sidaas yeeshaan oo daacaddaas ikhlaaskaas iyo cadaaladdaas caalamka aad ku hogaamisaan wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan rasuulkuna uu markhaati idinka idinka sii noqdo oo ummaddiisii ayaad tihiin inaad istiqaamo la imaateen inuu idinku qiro ayaa la rabaa marka si nabiga yacni wax fiican aan ula hortagno yaa waxaa la rabaa inaan mustawa isu diyaarino si yacni markhaatinimadka yaa nabigu inagu markhaati furaayo ay u noqoto sidii la isku ogaa dad wanaagsan oo fiican hadday saas noqon weydo waxaa iman doonaa maalinta qiyaamaha dad raba inay darka nabiga ama xawdka nabiga ka cabaan markaasaa waxaa loo qabanayaa dhanka bidixdaa loo eryaayaa sidii xoolo ceel intii lagu soo dayay haddana dadku ay u diideen oo afka lagu dhuftay oo gadaal loo didiyey ayaa dad qaar ka mid a ummaddan ayaa dib loo celinayaa marka uu nabigu yidhah sal alay wasalam ummadii ilaahay ummaddayday ka mid yihiin kuwana maxaa dib loogu celiyey darkayga may ka cabaan waxaa la leeyahay wixii gadaasha ay soo sameeyeen ma ogide iska dhaaf ayaa la yidhi intii aad ka soo maqnayd wax badaan oo isbeddel ah ayay sameeyeen diintii ayay ka baxeen yacni waxa waaye waxyaaba ziyaada ay ku soo dareen aad ayay u qalloocdeen marka si ayna saa inoogu dhicin waxaan rabaa inaan nabiga sal allahu alayh wasalam tallaabooyinkiisa raacno inaan wax baranno yacni inaan yacni jid fiican aan qaadno si ummadaha kalena aan markhaati ugu noqono intaan adduunka joogno yacni rasuulka sal allahu alayh wasalam hadhow aakhare uu markhaati inoogu noqdo oo dadkayga way fiicnayn uu inoo yidhaahdo oo halkaas aynan ugu ceeboobin sidaas in laysugu diyaada ayaa la rabaa wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yattabicu arasuul yacni waxaa jirtay kacbada dhowr iyo toban yacni bilood ilaa toddoba iyo toban bilood ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam baytulmaqdis usii jeeday
waa laga soo wareejiyay yaani in markii Baytul Maqdis markii hore u tukala yiri haddana laga soo celiyay xigmada ku jirtay ee taxwiilkaas marna xagga loogu jeediyay haddana laga soo celiyay xigmada ku jirtay ayuu Ilaahay aayadan ku tilmaamaya Ilaahay wuxuu leeyahay وما جعلنا معنا يلين القبلة قبلتي التي قبلتي كنت أظهر عليها كر كذا بيت المقدس كي أدوت كن جرت دوري طبعا كبلاد إن أدوت كتكم أن يلين أو أدوت كذا سكم أن لهم حنكون رج أو كلية إلا لنعلم إن أن أجانو علم ظهور أيال إلى ذي أو أن أجو بن أجن هاي أيدتك أجدان أمو جنو من يتبع الرسول قفك رسول كراعي ممن مد حقي أن كم موجنه ينقلب قدومي على عقبي عربتيسة يعني واختبار يا امتحان يعني إلهي سبحانه وتعالى دتك حكم امتحانه يا أمر كيسة وقاضنا يان دتك قارو حاجة لمركا أمرك الله سيا يهدي ووافق سيا هوذو ذا ووح يجعل يهين هدي الأمره أيضو أين يعني الدين تي كد ذلك إذا كأهين لكن نفس الدين سؤال اللي قلنا يو أيو وحي سمينا يا مركا سوح اسكت يا وح دين تي إلالي دين موسى إلالنينة nafsadii sajacayl ay qabto ayuu arinta u sameeyay in ay saasa waxa ku tusaysa hadii amar la siiyo oo leeyahay waxaas ka soo noqo shalay waa lagu amray saas ayaa loo sameey lagu yiri laakin amar kale ayaa hadda yimid oo ilaahay uu ku amraayay saas ha yeelina si kala yeel dadka qaar kamid waxay dhahayn ma yeelayno oo maxaad aad u yeelay laadihin maxaa saas loo yeelay yaani marka tadayunka waxay ka dhigaayaan wixii hawadooda waafaqsan oo naftooda si ay jeceshahay yaani waafaqsan oo diinta kamid ahna waa yahay yeelayeen wixii aan waafaqsanayn oo markaas culays ugu jirana yaani waxa ay leeyeen anagu kuma jirno saas marka tadayun ma aha tadayun waxa la yiraahdaa qofku inuu mar walba diyaar u ahaado wixii la amro ama naftiisa markaas raali ha ku noqoto ama aysan ku noqonina amar Ilaahay mar haduu yahay in la raaciyo la raba marka yaani hadda in Kacba la isu wareejiyay oo markii hore Kacba loo tukan jiray oo haddana Kacbada la iska soo wareejiyay dadkii way imtixaameenoo waa la kala baxay waxana loo kala baxay kuwa amarka Ilaahay qaadan oo shalay meeshii loo sii jeedin Ilaahay baa u sii jeeday xaggaas u tukana markii leey u tukanaay iyo kuwa meeshooda ku haraayo oo markii leey soo gadooma aan soo gadoomayno dhahay may anaga sidii horena lagu ogaa umbaan si ahaanayna marka imtixaankaas ayaa lagu jiray waxa cadaatay marka qofkii diintu ay run ka tahay oo amarka Ilaahay meel Alla meeshii loo diray yeelaayo ruuxi amarka Ilaahay aan yeelaynin ee on ka yeelaaya hadba naftiisu ruuxi ay waafaqsan tahay markii Ilaahay wuxuu leeyahay wa ma jacalna kama annan dhigin al qiblata qibladi wa baytul maqdis oo markii hore loo tukanaay allati taaso kunta adahayd calayha korkeeda ahayd u tukan jirtay qibladaas markii hore kuma aanan jeedinin oo u tuka kuma aanan dhihin haddana kama aanan soo wareejinin oo kacbada u soo noqon kuma aanan dhihin waxaan saas u yeelnay ilaa lina calama in aan muujino oo dadku ogaadaan man yattabi'u ar-rasuul qafki rasuulka raaci ficlan waan la ogaadayo masaad madiina ku yaala ya markii dhamaata qaanana wa taliil loo bixiyay masjidul qiblatayn ayaa loo bixiyay masjidul qiblatayn waxa loogu bixiyayna waxay ahayd yaani salaad ayaa waxa dhacday ragcadana in Baytul Maqdis loo sii jeeday ragcadana yaani Makka loo soo jeestay yaani ayadoo salaad lagu jiro ayaa dadku waxa loo sheegay Baytul Maqdis in laga soo wareegay oo Kacbada loo jeesanaayo ragcadana xagay u sii jeedeen isla markii amarka way qaateen ayagoon salaadiba ka bixin oo aan dhihin horta tan aan sidoo ku dhameysano markaan ka baxno salaada soo socotay ku xigta ayaan Kacbada u jeesan doona ma ayna dhihin markii la xalay aayad ayaa soo degtay oo Baytul Maqdis dadka ka wareejisay oo Kacbada dadka u wareejisay dadkii markay saa u maqleenba isla ayagoo salaadii ku jira ayay soo wareegteen dadkaas waa dadka yaani iimaanka oo run ka yahay oo amarka Ilaahay u diyaarsan mar Alla markuu u yimaado walow salaad dhexdeedna ha ahaadeene amarka inay sidii ku fulinayaan marka saasaana xikmadda loogu talagalay ayayba ahaydba tababarkaas in lagu qaato oo dadku ay ku kala baxaan yaa amarka Ilaahay si mutlaqa u qaadanaya iyo yaa amarka Ilaahay shuruud ay ugu xiran tahay in la kala cadeeyo ayaa la rabaa marka maana yeelnaa illa lanaclama man yattabi'u ar-rasuul si aan u ogaano Ilaahay mar walba uu ogyahay qabla imtixaan ayuu ogaayay laakin waa cilmi dhuhur ayaa la gaayay si aan u muujino man yattabi'u ar-rasuul rasuulka mid raaci mimman yanqalibu mid gadoomi cala caqibihi xiribtiisa u gadoomi وإن كانت لكبيرة وإن كانت وحي أهاتي تحويل كاس لكبيرة مد وين أو كعلس إلا على الذين كوي مؤغي حد الله إلهي أهنوني يعني إن بيت المقدس لقصه وريقه أرني سهلا ما ينأهين محايا ليهود دعاية حوق لأي فافنا يعني. بين آدم كرمسيه السبب دعايته ويساميان وآد أي أدبان يعني عالم كنا دقالده أوغلو دقالك أوخطر سنوات دقالك حق دعايتها لإسو استعماله marka yahuudu markay dhacday yaani in la iswareejiyay dacaayadii ugu weynayd oo ay dadka kaga shakisiinayaan diinta islaamka ayay keensadeen marka
si yaani arintaas inay culays la tahay culays leedahay loo muujiyo yaa waxa la arintaas ficilan waa arin culays oo dadku waxay la qabsadeen oo dad diin sheeganay ay u sheegeena yaani inay ku dhaganaadaan ilaa qof ilaahay u hanuuniyay moogi arin saalan ma ah marka waxa in kaanad waxay ahaatay wareejinta oo la soo wareegay oo kacalada xageeda loo soo wareegay oo Baytul Maqdis laga soo wareegay salaadii loo tukanay waxay ahaatay la kabiiratan mid ku weyn oo ku culus إلا على الذين كوي موجي هدى الله إلهي وهنوني يعني مؤمنة إلهي وهنوني أيوكم عصره ما حيا لي أيوكم ماشي لوجي دي بديار أيوهين شالي بيت المقدس لوجي دي ووجيستين ما أنتوا على قصو جي دي وكسو جيستين هنونك إلهي أيها فضيت كاس يدقى النقلان تاس إلهي هنونك وقلب وذكري أيها كيناي لكن يوت قلب وذكري أيها كيناي واكاس أذو ككر وحاتي لها ذا وإلا وريقي وان أحن صح أهو إلهي أيها سود جي قرآنك واكن ياك نادع عناي وحيلين مايا محمد غير كيسي أيو سكج على يستي وكعبدي ماشي وكل شيء يو هلك أيو مسكحدي سيكون حرنتاي هلك هسوا هذي برينا وحاول لقى في العين تكسي وجدبو إنه قوم كيس إسكدين أي نقلانه واحد يبقى يقصوا الدقيدي بويس خسر رمانة يساعي مرك هرب حق كمونة تاجنينه يهود نمدوا غير رمانة دتك كسي هايستان مرك دت إله هنوني ما قواس لكن دتك إله هنوني مؤمنين تا إسلام مرك بويسو ورجين وما كان الله يضيع إيمانكم مرك اللي سو ورجي مسلمين تا لو يتوان كي بلاط ay u sii jeedeen xagga Baytul Maqdis hadda maadaama ay ka soo wareegeen ayaa wax iska wareysteen salaadihii aan xagga u sii tukan jirnay ma la aqbalay ma ansaxeen mise meel qiblada aan ahayn ayaan u tukanay markaas waxa la wamaa kaan Allahu ilaahi ma ahanin li yudii'a inu dayaco iimaankum iimaankiina oo aan loo jeedo salaadiini salaadii aad tukateen xagga aad u tukateen waa salaad aan saxday maxay yeelay jeesashada aad xagga u jeesan jirteen wax idinku aad iska hindisteen ma inaahayna waa amar ilaahay ayaad yaani arintaas aad ku qaadateen allah salaadan idin faray ayaa xagga u jeesay idin yiri waadna u jeesateen intii marka xagga aad u sii jeedeen salaadii aad ku tukateen way idin ansixeen ajirkooda ayaa leedihiin ee ma idin leen dhahayo meel kale aad u tukateen idin ma dhahayo markii xagga loo sii jeedeen sharci ayay ahayd marka hada laga soo wareegayna waa sharci kale labadaba ilaahay ayaa amray saas daraadeed ama xagga marka aad u tukateen salaadii aad tukateen ha ahaadeen ama kuwa hada aad tukaneysan ha ahaadeen mar alla markaad amarka ilaahay siduu ahaad u qaadateen idinka hawl kale idinka saaran ma jirto ilaahay wax amalkaas aad samayseen idinka ma dayacaayo ruuxi wa ma kana allah ilaahi ma an yudii'a iimaankum iimaankiina mid dayaci iimaan waxa looga cabiray salaada ahmiyada ay leedahay daraadeed laana qofka duu iimaan leeyahay taariku salaad ma noqonaayo laana salaada iyo iimaanka waa kaas wal isku cabiray iimaankum ay salaatukum aya laga wadaa yani salaadiina ilaahay yani ma dayacaayo ee way idin ansaxday salaadiyad xagga u tukateen oo Baytul Maqdis ah inna allah ilaahi bin naasi dadka la ra'ufun dimriya ayu ahaday rahiman oo naxariista naxariistan waxa keenaya dad hawlo badan soo qabtay oo dhowr iyo toban bilood meel u tukanayay in la yiraahdo maxay hawshin waxba kama jiro halkaas ay ku dhamaatay yani taasi naxariis ma aha qof dayacmay hawshiisa ayay tahay marka ilaahay oo caadila oo koonkan abuuray inuu arintii idin ka dayaco salaadiyad xagga u tukateen waxba kama jiraan ka soo qaado ilaahay saas yani ma ahana waa naxariis badan yahay adoomihiisu hawshi ay qabteen uu u qoray wuna ka abaalmarin doonaa maxay leen xariistiisa ayaa badano saas ayuu ilaahay ra'uuf u yahay in allah ilaahay bin naas dadka ra'uufun dimriye rahiman oo naxariisa ama naxariis badan aad u naxariis badan ayuu ahaaday qadna la taqallubu wajhika fi samaa'i falan wallanaka qiblatan tardaaha ayadan waxay ku soo degtay nabi sallallahu alayhi wasallam markii uu madiina yimid oo baytul maqdis uu tukanay dhowr iyo toban bilood 16 ilaa 17 bilood uu tukanay asoo saas ay tahay amarka ilaahay qaadanayo xaq u sii jeeda haddana mal wada nabi wuxuu jeclaa inuu kacbada u soo jeesto meesha Ibrahim oo yani uu dhisay oo awwal baytu wada cala naasi ah yani fadliga badan yani inuu u soo jeesto qalbigiisa mar walba uu jeclaa hayl waxa keenaya yani meesha ay ka soo jeedo baytkaas meesha uu ka soo jeedo meesha uu ku yaalo baytul xaraamkii ah yani amarka ilaahay waa qaadasho asaga oo waxaan dhahayna dowlad isku tababaraayay oo amarka ilaahay si anigu aan rabo in hadii la ii yeelo maan amarkiisa qaadan arrinku ma aha xataa si qalbi ahaan adigu jacaylkaagu wax kale ku jiro in hadii lagu dir aad qaataan raba marka nabi sallallahu alayhi wasallam asoo amarka ilaahay qaatay oo 17 bilood xagga u tukanay ayaa intii xagga u tukanay hataana qalbi ahaan jacayl markii la yiraahdo wuxuu jeclaan lahaa maal maalmaha kamid ah in dib loo soo celin doono oo kacabada uu u soo jeesan doono markaas ilaahay ayna soo dejiyay oo ilaahay u leeyahay قد نرى تقلب وجهك في السماء قد حقيقة نرى وان أركيني تقلب وجهك وجهك قد قدون كيسا في السماء السماء ذا حقه ذا وجهك أدوك قد دينيسي معنى كر أدفير نيسي عرك أدفير نيسي وعاد مرء جعلت آية انت سودة من الجبرين انتو كوي مادو وكو يلا ذا وحي اياكو وسود دقي وامر كاسنا والو سيي بيت المقدس كسود جيسو كعبرة أسود جيسو سلاس إني قلبك أو كجرتين وان كور قبنا قد نرى تقلب وجهك في السماء قد حقيقة نرى وان أركيني
تقلب وجهك وجهك قدونك في السماء السماء قدوم أيو أذكر فيرني سأذو وحي سجايا فلن ولينك كوجدنا أو كوجدنا قبلة قبلة ترضاها أترالك طاي يعني النبي جعلك والغوية لي سيدي أتجعليد وإن أسو جيستك عبدا حوشي لو تلقلين أمر قادة شيء هذا أمر كما كي دادك قاتين وإيمانك وذل امتحامي دادك أي كلبحان وقارنا أي وأي هير هذا أمر كي لهم الله ميوش نوجد يعني أقولنا قارنا أي سيدة هويدة أي جعشة وإن إسكدب التاقنادين وأمر كي لهي أي ديذين حكمت دي لقالها مرها دايدة ما تيو دادك أي كلبحان dib ayaa lagu soo celiyay sidii adigu aad jecleed falan waliyannaka qiblatan tardaha waxaan ku jeedinayna qiblad raali ka tahay oo kacbada inaad u soo jeesato ayaa waxii kugu soo dagay ee fa wali wajhaka wajigaaga jeedi shatr al masjid al harami masajidka xurmada la xaqiisa wajigaaga u soo jeedi marka salaada tukanayso nabiyow waxa laga rabaa meesha aad qaabilayso ee aad wajigaaga soo qaabilinayso inuu noqdo xaga masjid al haramka kacbada xaga inaad u soo jeesato halkaas ayaa qibla idin ah فولي جيدي وجهك وجهك شطر المسجد الحرامي مساعدك حرمات الحقيسة وسو جيدسو يعني مكا ثلاثة تكنيسو ماشا اتقابليسو حد وحي كدن بيهي ومساعدك حرمات الحقيسة ومكا المكرمة كيال كعبال حقيسة ايو سو جيدسانيسا وحيث ما كنتم ميل الله ماشي اضهاتان اضهات مسلمين تهينا قيبت روان نبيك والنبيك الله خطا بحال النبي وجهك سو جيدي وحن اسو جيدسا حقك كعبال المسجد الحرامي حقيس اسو جيدي مؤمنين تأيها دانا الله الله وحالي وإذن كنا مسلمين هدا تهين وحيث ما كنتم ميل الله ماشا أضعاتان فولوا وجوهكم وجيذي نجيذية شطره مساجد حقس أسو جيذية مسلمين تانا قبل الله وحالكاس عالم كان ميل كسوي كجوغان حقي يجرتان وي معناها مكة المكرمة كعبضي وحقه هذا إنك الصومالي هدان هاي حقه وحي نجحكتا وقويقا إيه نجحكتا مكة حقه وقويقا إيه لو جيسنا يا حيرك مسجد الحرام كي كعبضي إيه حقاس إيه نجحكتا وما ذكر أول حاجة أي كعبدو كحيسو حاجة كونفورت أي كحيسو أو كونفورت سو تكناية كل حاجة حاجة برجع أنت يجيك الدقيني يعني برجع حاجة سو تكناية أو قلبت كحية كعبدا يعني قلوا البقى مسلمين تكمل ده ماشى أي جوته ماشى أي كجرتو كعبدا حاجة أي أسي جيتناية بكرة وحيث ما كنتم مال الله ماشى ده هتان أدون كات كجوتان فولوا جلي وجوهكم وجهنا شطره كعبدا حاجة هذا ما كان ثلاث تكنيسان حاجة قبلة صو قابل أو كعبدا حاجة هذا وجهنا أسو جيذية وإن الذين كوي أوتوا الكتاب كتاب كلاسيي ويهودي النصارى لا يعلمون ويؤغيهم أنه أسقى أو تحويل يعني القبلة سوريجين تقبلة بيت المقدس لا سوريجي كعبة لا سوريجي كون أهل الكتاب كويؤغيهم أنه أسقى أو ريجين تأ الحق حق إنه يه أمر ربي مربي وده حق يسقين يعني كتب توضيح كهلايا يعني نبغى إنه حدا تكن دونه ويؤغيهم دعايتنا ما كده أي ولان إليهن محمد ماشي وكل رشة أي وحي صوري أو برينا قوم كيس أي كبير دون إليهن ودعايتنا الدين تاني كور جوك سنة الموجي نمانكو هذا حق دونيهن كتبت أي هايستان أي الله وشيغي أحداث تاس لعب دونتا إي أرن كسودو يهرم الله شيغي وين أوجيهن وإن الذين كوي أوتوا الكتابة كتاب كالسي لا يعلمون ويؤجيهن أنه الحق حق إنو يهي أنه أصدق أو تحويلك وريجنت أو يعني لسو وريجي أو بيت المقدس قصو وريجي أو كعبة لسو وريجي وريجنت أسأيد الحق إنه جاه من ربي من ربي والحق سكعادي وما الله إله مآن بغافل مدهل مانسن عما يعملون وحا أي سمين عيان دعايدا أي فافين عيان إيهرتاق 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 دينتا إيه دادك عامل مساكينتا وحبك لقرين من أي ديب عيان وإليهن حق لقمتاقنا أي تشويش كفر عيان إله أرنتا سوء أقياي فعلا داد أي تشويشيان ويجنان داد أمركاس دينتا صغالي وارنتا يكون عصبتا oo yahuud dacaydo oo hoggaansamay oo diintii isaga baxay ee jira oo qalbigood daciif u aha oo yahuud markay dacayd xoog la fureen oo dhahan maxamed kulba dhin ayuu isaga wareeg isaga jeejeesanaaya ee waan hawadiisa shalay in halkan u jeestay barina xaq u sii jeesan barina uu ka sii tagi doona qaar waxay dhahan waxan diinba ma aha malaha waa waxan ruux uu iska wato marka ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas dacayd saa u faafinaya isla markaasna og in arintani xaq ay tahay ilaahay waxa ay sameynayaan ma hilmaansano wa allahu bighafilin amma ya'malun ولين أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك أيضا حكاها ليس يعني لمن كان يهود حق دون معه لكن أيضا أفكوا حيك ليهن حديه أول نبي كان حق تاغن يهي نبي يهوري بيت المقدس أي أوتوا كان جريني محوق وججيستي حديه أول نصور راعي لها أو قبلة أو كسغنا لها أو بيت المقدس أسي جيدي لها ولجيبة وان صور همين لهن أو وان صور راعي لهن وحمرك هذا أنك أن وجوك سنئة أن أرعيني وحيتها nin la isku halayn kara ma aha maanta beytul maqdis ayuu ka jeestay nabiyadii ka horeeyay beytul maqdis ayuu soo tukan jireen saas daraad waxa uu wada xaq ma aha
marka si arintaas dacayda xoog leh ay faafiyeen oo dadka qaar laga yaabo inay u dhagan nuglaadaan loo baabiyo yaa waxaa laga hadlayaa dabeecadooda iyo qalbigooda gudaha waxa ku jira iyo waxa arintan ay u faafinayaan inayna xaq doon ka ahayn oo nabiga waligi ayna raaceen nimanku hawadooda inay diin u tahay markaas waxa la wala in atayta alladina hadii aad ula timaadid kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin mucjizo walba haddaad u keento xaq walba oo caddaynaya inaad xaq ku taagantahay haddaad u keento ma tabicuu ma raacayaan qiblatahay qibladooda ma raacayaan marka nabiga nimanku xaqdoon ma ahee nimanku waa xaasidnimo iyo maxaa rasuulka annagana looga dhigi waayey oo risaalada ilaahay ku siiyey kuu diidan yihiine waxba aysan kugu beer laxawsanin haddii aad ku sii sugnaan lahayd meesha aad u sii jeesatay ee baytulmaqdisa waan soo soconay oo waan ku raaci lahayn yayna kugu beer laxawsanin haddaad wax walba u sheegto oo si kasta sida ayagu markaas ay sheegeen baytulmaqdiska naftiisa aad u sii jeedo kaama yeelayn maxay lahay baytulmaqdis 17 bilood ayaa loo sii jeeday maxay usoo islaamiyeen 17 bilood hadda markii la xawilay oo la yidhi xaggan ka soo wareega xaggan usoo wareega marka ay maaga ay kicinayaan dadka oo ilayhiin ma u jeedaan meesha inaysan diin oolin maxay xagga ugu jeestay maa wallahum can qiblatihim allatii kaanuu calayh ay ilayhiin arrinku marka diin daba socosho ma ahe waa dad juxuud oo marmarsiiye wax ay ka dhigtaan bay raadinayan maahayna xaqdoon ma ahe waxba isku dhibin waay marka wax walba haddaad u sheegto kaa yeeli maayaane walain atayta alladiina kuwi haddaad ula timaado wala in wallaahi ayaan ku dhaartee atayta haddaad ula timaadid alladiina kuwi uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad walba oo warka aad sheegayso xaqnimadkiisa caddaynaysa haddaad ula timaadid maa tabicuu qiblataka qibladaada ma raacayaan wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raaci qiblatahum qibladooda ma raacaysid maxay le dadku yani way kala duwan yihiin saas daraadeed waa in la kala yani meesha loo jihaysan iyo manhajka la qaadani dadku waa inay ogaadaan inay dadku kala duwan yihiin oo hadda masalan gaalada waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah hab nololeedka ayaga ay adduunka rabaan inay ugu noolaadaan iyo hab nololeedka innaga islaamku ina faraayo adduunka inaan ugu noolaanna ah ayaa kala duwan saas daraaddeed ma kaa yeelayaan sida adigu islaamkaaga uu yahay inaad hab nololeedkaaga ka dhigato kaama yeelayaan waxay rabaan sida ayagana hab nololeedkooda u ah inaad ula dhaqantid oo sidaas haddaad saas yeeli weydana raallina kaama noqonayaan wayna ku dhibaayaan marka laakiin waxaan rabaa dadka muuminiinta ahi qur-aankooda intay ku kalsoonaadaan inay ogaadaan yacni dadku inay kala duwan yihiin oo nin asaga hawshiisi haysto oo sida asaga u rabo in loo noolaado kaala iila noolo isku diinna aydan ahayn hadduu adiga marka kaa dhaadhacsado daciif ayaad noqonaysaa maxay ruuxa marka lagu dayanayo waa ruux aad aaminsan tahay inuu kaa fiican yahay hadda marka ma filayo qof mu'mina inuu hadda aaminsan yahay gaala anaga iga fiican oo ilaahay aan u sujuudaynin oo ilaahay aan rumaysnayn wax ma fiicno marka saas daraaddeed yacni in la kala duwanya waa in la ogaado yacni qibladaada iyo wajhadaada iyo shareecadaada iyo diintaada iyo saad ilaahay u caabudaysid qur-aankaad ka qaadan maahine nimankaas gaalada oo yahuud iyo nasaara lagama qaadanayo sababtu maxay tahay ayagu marna ma yeelayaan habkan qur-aanku uu sheegaya in loo noolaado habkooda ayay rabaan haddii marka ay ogol yihiin la yidhahdo war annaga habkeenan u noolaanayna idinkan habkiina u noolaanayna dhaafa kaama yeelayaan ilaa annaga taanada aad ka yeeshaan idinkama yeelayno marka qofkii dabaal ah kaasa la jiita asaga waxaa le wamaa anta bitaabicin qiblatahum adigu nabiyow qibladooda ma raacaysid qiblada marka waa midan salaada loo sii jeedo waxaa kaloo qibla noqon kara yacni tawajuha qofka yacni maskaxdiisa ku jira iyo sida uu u fikiraayo iyo sida uu u noolaanayo iyo sida uu dhacan dhaqaalihiisa u yahay iyo sida ummaddiisa yacni inuu ka horreymaday ay tahay yacni qibladu waa meel loo jeesto haddii marka salaadana meel loo jeesto oo kacbadii loo jeesto oo qur-aanka la akhriyo hab maamulka adduunyada iyo hab dhaqanka iyo maxay dhan dhaqaalaha iyo wixii ku saabsanna meel kale loola jihaystaay waa lagu lugo-aya waay macnaha marka waxaa la rabaa diintan waa diin wada dhammaystiran sida salaadaba ay arrimaheeda ay khaas u yihiin oo mu'miniinta ay khaas u yihiin oon lasoo farajelin karin ayaa hab dhaqanka mu'miniintana uu khaas u yahay oo hab nololoodkeeda la rabaa in loo daayo marka nabigu waxaa leeyay wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum qaarkood ma ahaanin bitaabicin qiblata bacdin qaarka kale qibladooda ma raaceen xataa yahuudiya nasaarada oo gaala isle ayaga dhexdooda cadaawada ka jirtaay isku dhinac uma socdaan waay macnaha laakiin hal maran bay midoobayaanoo markii yacni ay mu'miniinta la dagaalayaan isku mid ayay noqonayaan laakiin marka ayaga la isu daayo dhexdooda cadaawada ka jirta aad ayay u badan tahay marka wamaa bacduhum qaarkood ma ahanin bitaabicin qiblata bacdin kuwa raaci qiblada qaarka kale walain itabacta haddaad raacdo ahwaahum hawadooda haddaad raacdo min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid kadib min alcilmi cilmi markuu kuu yimid oo habnooleedka qur-aanka uu saan u tilmaamay oo diintan ku dhaqan layidhi kadib haddaad nimankaas hawadooda aad raacdo oo sida ayaga ay rabaan aad ka yeeshaay innaka adigu idan goortaas lamin adaalimiina daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa marka nabiga ayaa saas laleeyahay nabigu marka suurtagal ma ah mana raacay hawadooda khitaabka asagaha ku jeedo laakiin ummaddiisa ayaa loola jeedaaye haddaad mu'miniinay aad hawada gaalada raacdaan oo sida ayagu ay doonayaan aad u yal yeeshaan ظالمين أيام نقنيسان درسينا ما أنت انت شكوك يهي وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.